maalin axad ah 29 maarso 1997 xilli fiid ah magaalada Johnsonville ee gobolka Florida gawaarida gaashaaman oo lacagta qaada ayaa si tartiib ah u soo galay xarunta lacag ururinta ee shirkadda Loomis Fargo oo ka mid ah shirkadaha ugu weyn Mareykanka ee lacagta maareeya oo gaadiid ku qaada lacagtooda. Gaarigan wuxuu sidaa lacagihii laga soo ururiyey dukaamada magaalada maadaama ay soo dhaweyd ciida. Doolarka ayaa laga soo ururiyey dadkii wax iibsanayay. Suuqyadu aad ay mashquul u ahaayeen. Markii waraaqaha ugu dambeeyay ee diiwaangelinta la qoray, albaabadii cuslaa ee birta ahaana la xiray, wax shaki ahna ma jirin. Wax waliba caadi ay u muuqdeen. Darawalkii gaariga ayaana shaqadiisii dhammaystay, kana sii baxay xarunta sida uu ahaana sharciga shirkadda. Waxaa xarunta ku hari jiray nin kale oo la yiraahdo Philip Neal Johnson si uu ogaado wareejinta lacagta ee ugu dambeysa. Philip ayaa gudaha u sii galay maadaama dhismaha shirkaddu uu gees ilaa ka gees uu kala garanayay cod kasta oo gudaha ka yeedha iyo nidaam kasta oo shaqada lagu dhameeyo. Laakiin wax yar ayuu bannaanka ugu baxay gaarigiisa gaarka ah, wuxuuna furay saaxiibayaal boorso madow ah oo gaarigiisii ku jirtay. Boorsadu waxyaabahaad u maleynaysaan kuma jiraan, ee waxaa ku jiray qori, xarig iyo waxyaabo uu 5 sano ka shaqaynayay inay guul ku dhammaadaan. Gudaha ayuuna dib ugu laabtay isagoo aamusan. Wuxuu si fudud u soo saaray qoriga, foolkana kaga qabtay saaxiibkiisii shaqada ee Dan Smith oo uu sanado badan la shaqaynayay. Si hoose ayuu ugu yiri, geeska iska dhig, gacmahana kor u qaad. Markii hore waxay u muuqatay inuu kaftamayo, laakiin ilaa ay arkeen inay dhabka tahay. Maxaa kaftanay ninkan taajir inuu noqdo rabaaye? Xoogaa kadibna saaxiibayaal, markii uu albaabka kaydka lacagta ugu dambeeyay xiray, Philip wuxuu durba xiray 2 ka mid ah shaqaalaha kale, wuxuuna ka qaatay lacag ka badan 18.8 milyan oo dollar, isagoo ka dhigay dhaca lacageed ugu weyn ee hal qof oo keligiisii ah ka fuliya taariikhda Mareykanka. Markii FBI-da ay timi, Philip Neal Johnson oo ahaa ninkii mushaarka yaraa iyo shaqo aan horumar kale lahayn, wuxuu durba noqday qofkii sameeyey dhaca lacagta ugu weyn taariikhda. Philip wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan Loomis Fargo muddo 10 sano ah, inta badanna waxa uu ahaa nin aamusan, shaqadiisana ku ekaa. Ma uusan hadal badnayn, ma uusan kaftami jirin, weligiisna ma cawanin. Qofka markay xoogaa shaqada ku yara badato mushaarka halii kordhiyo dhaha Soomahan. Ninkan weligiis cawasho ma gudbisan. Wuxuu kaliya oran jiray ereyo kooban sida xageen dhignaa lacagaha. Sidaas daraaddeed wuxuu ka dhex muuqan waayay dadka kale. Maalin kasta wuxuu keligiis lugeyn jiray xarumaha ganacsiga isagoo soo ururiya $10,000, qorigiisana uu sito. Darawalkuna wuxuu ku sugnaan jiray gaariga gaashaaman isagoo amar lagu siiyey inuusan albaabka furin, xitaa haddii nolosha Philip khatar gasho. Albaabka gaariga gaashaaman cidina looma furi doono. Mushaarkiisu wuxuu ahaa $7 saacadii, mana jiraan lacag haddii lacalo dhinto la siinayo ama waxa loo yaqaan hazard pay. Caymis caafimaad ma jiro, saacado dheeraad ah ama qorshe mustaqbal ma lahan. Markii uu maalintiisii dhammaysto, xitaa haddii uu soo ururiyo lacag ka badan waxa uu sanad ku shaqayn lahaa, ma uusan caban jirin, ma uusan dacwoon jirin. Wuxuu ahaa qof daacad u ah shaqada. Halkan markay marayso saaxiibayaal, xoogaa damqasho ayaan yara dareemayaa. Aduu ma ila dareemaysaa? Waayahay, markii loo eego gudaha qalbigiisa, wuxuu dhisayay qorshe ka weyn sida uu qof walba filan karo. Wuxuu arkayay shaqaale cusub oo yimaada oo ka tegaya, kuwa kale oo helaya shaqooyin ka wanaagsan. Isagana halkii ayuu ka xayran yahay, dalacsiinna ma jirto. Biilasha ayaa ku kordhay. Riyadiisii waa ay yaraatay. Shirkadda Loomis Fargo kuma mashquulin ninkii furaha kaydka hayay uu si tartiib ah u niyadda uga dhimanayo. Philip ma uusan ku mashquulin riyooyin ee wuxuu ku jiray qorshayn dhab ah. Baarayaasha ayaa markii dambe ogaaday inuu qorshahan bilaabay laga bilaabo 1992, isagoo sameynayay aqoonsi been abuur ah, xifdinaya nidaamyada shirkadda, baarayay meelaha uu lacagta ku qarin karo, yacni gobollada kale, tijaabinayay waqtiyada ay qaadato in gaari lacag buuxo lagu raro si aanan loo fahmin lana soo dabagelin. Horta Soomaalidu maxay dhahdaa? Hebel wuxuu la aamusan yahay, wax weyn buu soo wadaa. Wax walba waxay u ahayd qarsoodi. Saaxiib, qoys iyo xitaa asxaabta shaqada maalin uun birt inuu ku xiri doono cidna ma garan karin. Ilaa 29 Maarso 1997 fiidkii xarunta Loomis Fargo waxay ahayd cidlo. Lacagtii maalinta oo dhan waa la keenay, gaariga gaashaamanna waa la xareeyay, kaydkuna lacag ayaa ka buuxda.
ilaaladiina waa ay yaraadeen. wax walba waxay ahaayeen sidii caadiga ah. waxaana halkaas ku hakaday 3 qof. Philip ayaa ku hakaday dhanka albaabka isaga oo dhammaystirayana shaqada, waayo sharciga shirkaddu wuxuu dhigayay in halkaasuu ku jiro ilaa lacagta la tiriyo, la diiwaan geliyo, albaabkuna si rasmi ah u xirmo. bal aan kuu faahfaahiyo waxyaabihii horudhaca kuugu soo sheegay. sidan ayuu ahaa qorshaha. 1 saac oo 2 daqiiqo dhiman, banaanka ayuu aaday qaybta baakinka shaqaalaha. dabadeedna wuxuu furay baabuurkiisa. halkaas ayuu ka soo qaaday boorso weyn oo uu horey u diyaarsaday. gudaha waxaa ku jiray galoofisyo, bastoolad, silsilado, xargo iyo bacyo lacagaha lagu shubo. si aanan looga shakin ayuu dib ugu soo laabtay gudaha, halkaas oo uu Smith hubinayay diiwaanada kaydka lacagaha. Brownna uu xaqiijinayay rasiidhada. Johnson wuxuu ka soo galay albaabka, hubkiina kor buu u qaaday isagoo amray gees u baxa, gacmahana madaxa saara. labadoodii ama kaag ayaa ku dhacay. midkoodna wuxuu weydiiyey haddii uu kaftamaayo, taasna ugama jawaabin. wuxuu keliya ku yidhi gacmaha isugu xira, dhulkana seexda, hana hadlina. markii xoogaa isyara adkeeyeen ayuu afka qori kaga cadaadiyey. daqiiqada gudahoodna saaxiibayaal labadoodiiba waa la xiray. saaxiib ma jirto markaan, waxaana wejiyadooda u aadiyey kaydka. Johnson wuxuu hubiyey kaamirooyinka amniga, wuxuuna xaqiijiyey inaanan qof kale gudaha joogin. markaas ayuu ka baxay albaabka dhinaca, balse dhowr daqiiqo kadib ayuu ku soo laabtay isaga oo wata gaari shirkadeed oo aanan calaamad lahayn, aadna loogu nadiifiyey si lacagta ugu qaato. wuxuu gaarigu ku soo celiyey gudaha kaydka, wuxuuna bilaabay rarista. mahan lacagta qadaadicda ah, mana ahan waraaqaha yaryar, balse keliya xirmooyinka ka bilowda $10, $20 ilaa $100 oo si nidaamsan loo xiray, aan calaamadaysnayn, iskuna xigaan. marba boorso ayuu buuxinayay kuna rarayay gaariga. wuxuu lacagta ka qaadayay kaydka ilaa gaariga, ilaa ugu dambeyn yacni ay gaartay $18 milyan. ma jirin wax degdeg ah, maxaa yeelay wuxuu si fiican u yaqaanay nidaamka. wuxuuna ogaa in wareegga shaqada xigta uu iman doono subaxa xigta. taasi micnaheedu waa inuu jaanis badan haysto. wuxuu hagaajiyey lacagtii ugu dambeysay, qaatayna faylkiisii shaqsiga, ka saarayna cajaladihii amniga. wuxuuna dib u hagaajiyey waqtiga kaydka si uusan dib u furmin ilaa galabnimada Axadda. warkaan kugu celiyo, waqtiga la furi lahaa kaydka wuxuu ka dhigay galabnimo. markaa kadib saaxiibayaal wuxuu u dhaqaaqay 3 gaari ee shaqaalaha, waa kii Smith iyo Brown, si aysan cidina u malayn inay gudaha weli joogaan. ugu dambeyn wuxuu damiyey nalalkii, wuxuuna xiray albaabka weyn, wuxuuna dhaqaaqay isla habeenkii. gaariga waxaa buuxiyey lacag ilaa saqafka. wax walba waxaa iga daran saaxiibayaalow, sidee ninkan uga fakan rabaa sharciga booliiska iyo FBI-da. dabcan Smith iyo Brown hore ayuu u kaxaystay, wuxuuna toos ula aaday wado cidlo ah, isagoo gaariga gadaashiisana ku wata 2 waardiye oo gacmaha iyo lugaha ka xiran. marka laga reebo aamusnaantiisa, qorshihiisa sida hagaagsan u shaqaynaya. ma uusan u kaxaynin si xawli ah ama halis keeni karta. asxaabta kanaani camal waaye, wax walba deganaan inay ku socdaan ayuu jecel yahay. maadaama jadwalka shaqada uu dhici doono beri, wuxuu haystaa jaanis aad u badan. sidaas daraaddeedna kuma furna waali, xitaa cid og ma jirto in dhismaha ka dambeeya uu hadda maran yahay. in ku dhow $19 milyan oo federaal ah ayaa sii carartay maxaa ka wada. waayahay saaxiibayaal, asxaabtiisii shaqada waxay jiifeen gaariga gadaashiisa iyagoo silsilado ku xiran, indhahoodana xiran. Johnson ma uusan u hanjabin, kumana qaylin, mana cadaabaynin. si fudud ayuu ugu sheegay waxa ay samayn doonaan, talaabo sidii in weli uu raacayo habraaca shirkadda. habeenkii oo dhan safar dhanka waqooyi, iyaga oo ka dhex dhuumanaya isku xirka wadooyinka waaweyn iyo meelaha shidaalka laga helo. maadaama ay kaamiradaha ammaanku ku xiran yihiin, Johnson waa xariif, wuxuuna u bixiyaa lacagaha habsax ah, isagoona si fudud uga fogaanaya kaamirooyinka. ugu dambeyntii wuxuu gaariga dhigay meel u dhow guri, waa gurigiisa. halkaas ayuuna Brown ku xiray qol yar, balse Johnson mar kale ayuu gaariga fuulay isagoona markaas sii wata Smith. kadibna waa uu dhaqaajiyey. intii ay waddada ku sii jireen ayuu Johnson bilaabay inuu hadlo, mana ahayn hanjabaad. wuxuu bilaabay su'aalo isdaba joog ah. wuxuu rabay inuu ogaado sababta Danny Smith weligiis uusan uga casuumin inay wada cabaan qamri ama cabitaan, ay wada baashaalaan, ay waqti qaataan sida ay asxaabta sameeyaan. inkastoo ay sanado badan isku shifti ahaayeen, asxaabna ahaayeen,
sabab aanan weligiis loogu casuumin casho, iyo sababta had iyo jeer u qaato nasiinada inta ugu badan intuu heli lahaa Philip. Smith ayaa ka nasiino badnaa markii loo fiiriyo ninkan, halka kuwa kale ama asxaabta kale shaqada ay wadaagi jireen sheekooyin, isla qosli jireen, xusuusna wadaagi jireen. Ninkan wuxuu dacwad u haystaa Smith, wuxuu leeyahay maxaa aniga gaariga dhigay, laakiin Smith jawaab uma hayn arrinkan. Johnsonna ma uusan sii cadaadin, kadibna wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo noloshiisa iyo shaqadiisa. 10 sano ayuu u shaqaynayay Loomis Fargo, 10 sano oo mushaar liita, saacadii $7. Soomaali markaa joogto saacadii $7 waa lacag fiican. Johnson oo weli hadalkiisii wata, wuxuu ka sheekeynayay inaysan jirin wax gunno ah, wax faa'iido caafimaad, iyo xitaa overtime aan la siin. Wuxuu ka hadlay sida shirkadu uga dhiga adeegtay shaqaalaha iyo kelinimadiisa nololeed. Wadahadalkaas wuxuu ahaa waxyaab leh, sida qof saaxiib la hadlaya oo kale ayuu ugu sheekeynayay isagoo qof u afduuban yahay. Smith ma ahan maxbuus qori lagu cadaadiyo, waxay ahayd daqiiqad muujinaysa quus iyo rajo la'aan. Inkasta uu hadda haysto malaayiin dollar, weli waa isla ninkii ku jiray niyad jabka. Lacagtu xal maahan saaxiibayaal, balse waa bayaan weyn oo xooggan oo muujinayo carro, micnaha xanaaqa uu ka qaaday shirkadda. Markii ay soo dhawaatay waa beriga saaxiibayaal, meel ka baxsan Nashville, gaarigii uu watay ayaa ka lexday wadada weyn, isagoo ku lexday meel kaydka lagu kiraysto ama storage facility oo ku qarsoon geedo mugdi ah. Inkasta oo Smith aanu arki karin waxa socda, maadaama indhuhu ka xiran yahay, bustana ku daboolay, gacmahana ka xiray, haddana wuxuu maqlayaa codka albaabka birta ah ee la furayo. Wuxuu dareemayaa miisaanka lacagta oo ka degaya gaariga. Johnsonna mid u dejinaya lacagta, kadibna albaabkii xirtay si aysan cidna ugu fikirin in lacagtaasi halkaasi taalo. Xogaa qorshahan wuxuu u muuqdaa in lacagtan ay muddo halkan kusii qarsoonaan doonto. Wadaadkii Philip ahaa halkaas ayuuna kasii dhaqaaqay, kadibna marka uu dejiyay lacagtii, isagoona kusii jeeda buuraleyda aamusnaan. Ugu dambeyntii gaariga ayaa ku lexday Blue Ridge ee Mountains. Smith ayuuna u dhaqaajiyay geedaha dhexdooda, halkaas ayuuna ku xiray. Wuxuuna uga tagay biyo, cunto, dhar iyo balan uu ku sheegay in 2 maalmood gudahood uu dad u soo raadin doono. Johnson dib uma soo eegin, halkii ayuuna ka dhaqaaqay, raadna kama tegin. Subaxii gudaha Loomis Fargo ayaa la furay, dhowr shaqaale ayaana soo xaadiray, waxayna ku sugnaayeen banaanka iridda la xiray, halka kormeeraha amniguna uu ku jahawareersan yahay furayaasha. Halka shaqaaluhu ay filayaan howl maalmeedkooda caadiga ah, balse waxay ogaadeen in gudaha laga xiray dhismaha. Xoogaa kadibna saaxiibayaal, maamulkii ayay u yeereen, ilaa booliiska, ilaa FBI-da, xitaa ciidamada federaalku ay yimaadeen. Waxaan la isku dayay in la furo kaydka, laakiin waa la awoodi waayey, maadaama waqtiga kaydka uu wareejiyay Johnson. Haddana waan kuu soo sheegay, waqtiga kaydka uu furmi lahaa ayuu ka dhigay galabnimo, isagoona halkaas ku adkeeyey inaysan furmin ilaa galabtii. Intaa kadibna saaxiibayaal, waa la furay kaydka, waxaana gudaha loogu tegay meel maran. Lacagta xarunta taala keliya waa lacagaha ka hooseeya $5. Wax sharaxaad ahna ma jirin, marka laga reebo 3 magac oo liiska ka maqan: Dan Smith, Terry Brown iyo Philip Neal Johnson. Baaritaankii ugu horeeyay, cajaladihii amniga iyo faylkii shakhsiga ee Johnson ayaa maqan. FBI-du waxay bilaabeen inay si degdeg ah u baaraan dhammaan kaamiradaha amniga ee Johnsonville iyo hareeraheeda. Dhammaan baqaarada kaydinta ayaa la baaray, magacyada kale ee Johnson ku noolaan jiray ayaa la baaray, iyo meelaha shidaalka iyo kantaroolada wadooyinka ee u dhexeeya Florida, Carolina, iyagoo rajeynaya in gacanta ku dhigaan, laakiin nothing, waa la waayey. Markii ay bilaabeen inay baadigoobka balaariyaan, war ayaa ka yimid North Carolina. Ilaaliya keymaha ah ayaa helay nin daalan, cabsanayo, isla markaana gacmaha ka xiran. Wuxuu ahaa Dan Smith, mid ka mid ah 2 waardiye ee maqan. Wuu noolaa, wuuna hadlayay. Markii Dan Smith la gaarsiiyey saldhigyada ilaalinta, wuxuu ku jiray keynta ku dhawaad 2 maalmood, isagoona isku dayaya inuu sharaxo in uusan ahayn baxsadaha ama qofka dhacay lacagta, balse uu yahay maxbuus uu sii daayay ninkii ka dhacay shirkadda in ku dhow 19 milyan. Kadib arrintii ayaa gaartay sarkaal FBI-da ka tirsan. Waraysigii wuxuu ku tilmaamay Philip Johnson inuu ahaa qof degan oo nidaamsan, weligiisna codkiisa kor uma qaadin, weligiisna dhibaato ma geysan, mana bixin sharaxaad ka badan
intii loo baahnaa. Wuxuuna u sheegay sarkaalka in halka mar ee ula hadlay uu ahaa xilli codkiisii gariirayay oo ay ahayd markii uu weydiiyey sababta dadka shaqada ka shaqeeya aysan weligood dalacsiin u helin, sababta aysan u martiqaadin oo xitaa hal koob oo cabitaan ah uuna helin, iyo sababta ay mar walba ugu fiiriyaan sidii inuusan qayb ka ahayn kooxda. Kadibna saaxiibayaal wuxuu ka waramay gaariga faanka ee safarka aamusnaanta lahaa ee saacadaha badan qaatay, iyadoo keliya la maqlayo dhawaaqa taayirada iyo bacaha lacagta ee gadaal laga dejinayay. Wuxuu u sheegay FBI-da inay joojiyeen Ashfield, dhawaaqa albaab bir ahna la furay uu maqlayay, culayska bacaha la dejinayan uu dareemi karay, iyo maqnaanshaha codadka kale, taasoo FBI-du xaqiijisay waxa ay hore u tuhunsanayeen. Johnson cid kale maahan, waxay isweydiiyeen ma ahayn qayb ka mid ah kooxda, lacagtiina lama qaybsan, mana uusan cararin. Wuxuu ku qariyey meel u dhow si uu soo galo marka uu doono. Markii ay ciidamadu gaareen guriga Johnson, waxay heleen maxbuuskii labaad Terry Brown oo weli nool, welina ku xidhan qol yar oo Johnson kaga tegay. Labadii nin waa ay badbaadeen. Markii FBI-du wareysatay labada waardiye una xaqiijiyeen in Philip uu yahay ninka fuliyey dhaca una ku dhuuntay buuraleyda. Inkastoo FBI-du si sax ah u og tahay sida dhaca loo fuliyey, halkii lacagta ugu dambeysay lagu arkay, iyo nooca gaariga fanka ah ee uu adeegsaday, haddana wax fikrad ah kama hayaan halka uu Johnson hadda joogo. Dhammaan hay-adaha amnigu ee koonfurta bari waxaa loo diray digniin. Diyaaradaha qumaatiga oo kaca ayaana raadinayay, iyagoo ku duulaya buuraleyda Blue Ridge. Isla waqtigaasna ciidamo sirdoon ah ayaa lagu daadiyey xarumaha basaska, maqaaraha kaydka iyo meelaha lagu nasto. Tilmaantii ugu horreysay ee la helay waxay ahayd gaari fan oo caddaan ah oo Loomis Fargo ay leedahay, oo lagu qoriyey goob ganacsi ah gadaashii. Gudaha gaarigana cidna kuma jirin, raadna ma lahan. Daqiiqada gudahood 10 wakiilo FBI ah ayaa goobta soo gaaray. Aagga oo dhan ayaa la xiray iyadoo la rajeynayo in Johnson weli ka agdhow yahay, laakiin isla markiiba waxay heleen tikidh bas oo yaala dusha dashboardka. Waxay ogaadeen inay soo daaheen. Tikidhku waxay ahayd safar hal jid ah oo Atlanta ah, waxaana horey u baxay baska. Gudaha faanka lacag kuma jirin, farana ma lahayn. Dhibaatadu ma ahayn in Philip Johnson uu yahay qof dhibaato badan, ee wuxuu ahaa qof qarsoon ama invisible. Ma isticmaalo kaararka deynta, ma sameeyo wicitaan, qoyskiisa ma la xiriiro, mana faano, mana ku hadlo waxyaabo khatar ku noqon kara. Mar kasta oo ay FBI-du timaado si ay u hubiso shakigooda, waxay noqotaa nin qaldan, tilmaan qaldan, ama fan sax ah balse maran. Muddo ku dhow 5 bilood ayaa la sii marayaa. Ninkii mar qaadan jiray $7 saacadii laga yaabay hadda inuu qaxwo ku cabayo xeebaha raaxada, isagoo wata aqoonsi cusub, daawanaya wararka isaga ku saabsan. Laakiin 30 Agost 1997 fariin ayaa ka soo gaartay xarunta FBI-da. Nin ku socda magaca beenta ah ee Roger Lauder ayaa lagu qabtay buundada caalamiga ah ee Gateway-ga ee xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico. Wuxuu saarnaa bas ku socday Texas, wuxuuna watay wax ka yar $10,000 oo lacag caddaan ah. 5 bilood kadib dhicii lacagta ugu weyneed ee qof keliya ka geysta taariikhda Mareykanka, Philip Neal Johnson wuxuu cagta saaray bas Greyhound ah oo ka imaanaya Mexico kuna socda Texas. Johnson halkaas ayaa lagu xiray si aan wax qalalaasa ah lahayn. Wax diidma ahna ma jirin, wax su'aal ahna kama uusan weydiin waxa lagu qabtay. Dhicii wuu dhammaaday, balse lacagtii weli waa maqan tahay. Markii wakiilada federaalku yimaadeen si ay wareystaan, iyagoo u ballan qaaday xukun dhimis, heshiisyo gargartan ah iyo marin sharci si lacagta loogu soo celiyo, Johnson waxba ma uusan oran. Wuxuu ku kalsoonaa in keydkiisii lacagta ee North Carolina aanu taaban, meeshiisiina isaga jirto. Laakiin saaxiibayaal ma uusan ogeyn in qaladkii ugu weynaa noloshiisii uu sameeyey. Dabcan wuxuu u haystaa keydkiisii inuu qarsoon yahay, laakiin mar horeba la dabagalay. Saraakiisha FBI-da ee qolkiisii baaraysay waxay heleen rasiid kayd oo Mountain Home ah, oo dabcan taariikhdiisuna ahayd isla toddobaadkii dhacdada. Wax yar kadib 8 habeenimo 17 Sebteembar, 2 wakiil oo FBI-da ayaa kor u qaaday albaabka birta ah ee kaydka. Waxayna galeen qol shub ah oo ilaa saqafka boorsooyin madow ay ku jireen. Sidii uu Johnson u dhigay 5 bilood ka hor, mala taaban, wax calaamadahna ma lahan, weli way isku duuban tahay. Waa sideedii. Waxay tiriyeen lacag dhan $18 milyan marka laga reebo qiyaastii $100,000. Waxaa yaalay buug ciwaankiisu ahaa If I'm So Wonderful,
Why Still a Single, buug ka saabsan niyad-jabka iyo raadkii ugu dambeeyey ee ninkii ay ka luntay riyaanan qof kale rumaysnayn inuu ka dhabayn karo. Markii dambe, iyadoo cadaadis la saaraya, Johnson wuxuu bixiyey $65,000 oo lagu lahaa 8 xisaabood oo bangi Mexican ah. Markii lacagtii badankeed lasoo helay, labadii maxbuusna ay nool yihiin oo ay shaqaynayeen, kadib caddeymo iyo markhaati, Philip Neal Johnson wuxuu qeyrtay dembiyada hubeysan ee dhaca, afduubka, lacag isdabamarinta, iyo jebinta ganacsiga gudaha, iyadoo lagu soo oogay dacwad culus. dembiyadaas oo isku darsamay waxay wateen xukuno aad u waaweyn, sida xabsi daa'in iyo ganaax $1 milyan. hase yeeshee tirada dhabta ah ee uu helay waxay ahayd 25 sano oo xabsi federaal ah oo aan lahayn cafis. runtii sheekadu meel aanan filayn bay ku soo dhammaatay. deganaantii iyo aamusnaantii waxay isu rogtay nasiib xumo iyo niyad-jab ka weyn sidii hore. wuxuu ahaa 33 jir markii uu dhaca sameeyey, 56 jir ayuuna xabsiga kaga baxay. xilligaas oo dad badan magaciisii iloobeen, garsoorahana ma weydiin sababta uu sidaa u sameeyey. laakiin Johnson laftiisu weligiis sharaxaad ma bixin, weligiisna ma muujin qoomamo, weligiisna iskuma dayin inuu sheekada u dhigo wax ka sharaf badan wixii ay ahayd. nin 10 sano mushaar yar helayay, la iska dhitiray, kuna qanciyey naftiisa in ka bixitaanka 18.8 milyan ay ahayd keliya suurtagal, balse cadaalad ah. waxaa lagu amray inuu bixiyo $59,834,000 oo magdhow ah oo loogu talagalay Loomis Fargo. lacagtaas waa la bixiyey, laakiin ma ahayn xisaabaad ama hanti la kala qaadanayo, balse wuxuu bixiyey hab shaqo ah. Johnson wuxuu ku kasbaday wax ka yar $1 saacadii, isagoo dhulka masaxaya, dhar isku laalaabaya iyo shaqo nadaafadeed ku sameynaya gudaha xabsiga. Johnson waxaa laga sii daayay xabsiga 8 Oktoobar 2019, isagoo 21 sano xabsi ku qaatay. wuxuu noqday nin xor ah, laakiin sheekada waardiyihii $7 saacadii qaadan jiray ee la dagaalamayay nidaamka ayaa mar horeba taariikhda loogu qoray. dad badan ayuu u noqday haliyey, astaan muujinaysa qofka danyarta ah ee ka aargudanaya shirkadaha waaweyn ee aan wejiyada lahayn. markuu xabsiga ka baxay, wuxuu galay adduun gebi ahaanba isbedelay. adduun laga adeegsado taleefano casriya, adeegyo toos loo daawado ama streaming, qalabka aqoonsiyaha faraha iyo wejiga ama biometric scannerska, iyo bangiyada dijitaalka ah. dunidaasi ayaa ka guurtay lacag cadaan ah ilaa heer dembiga uu sameeyey uu u muuqdo mid qadiimi ah. lacagtii waa la helay, dembiilihiina waa la ciqaabay. laakiin dhowr bilood oo keliya, Philip Johnson wuxuu iska dhigay nin caadi ah oo leh qorshe 5 sano ah iyo nacayb qarsoon oo naftiisa gubayay. tani waa qisada dhabta ah ee dhacdadii ugu halista badnayd ee FBI-da taariikhdeeda la kulanto. diiwaanka ugu dambeeya ee la yaqaan ee Philip Neal Johnson wuxuu ku dhammaaday si la mid ah sidii uu qorshihiisii ku bilowday. muuqaalkeena maanta waa intaas saaxiibayaal. haddii aad intaan la soo socotay, waxay muujinaysaa inaad ka heshay muuqaalka, sidaas darteed like dhac ku sii, nagulana soo biir hardankan 100,000 insha Allah. until we meet, bye bye.